kulan lagu mahadcelinayay waxqabadka nabadoon Cali Diriye Cali Qalaawe ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, gudoomiyaal ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir iyo Mooti Sharaf kale. Ugu horreyn, ujeedada kulankan ayaa waxaa sharaxaya Shakriye Cabdullaahi Cabdi, gudoomiye waaxid ka tirsan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Nabadoon Cali Qalaawe oo kaalin mug leh ka geystay dhalinyarada iyo odayaasha iyo gabdhaha gebi ahaan magaalada Muqdisho qaybaheeda kala duwan ku kala jiro, asagoo ah ruux u dhaga fudud, qof allaale qofkii meel ku dhibaataysan, ha noqdo qof isbitaal ku jiro oo dhiig loo shubaayo, ha noqdo qof meel ku cadiban. Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah marti sharafkii ka soo qayb gashay. Nin oday ah oo nabadoon ah oo mas-uul ah oo maalin kasto u taagan inuu dadka maslaxadooda ka shaqeeyo, oo kii xiran rabo inuu soo daayo, oo kii shaqo yar meel ka haysto damiin lagu xiro inuu soo damiinta rabo, haddana maalin kasta la xaganaa oo lacayna wax laga sheegaa ayaan arki jirnay. Laakiin oday inta la sharfay la karaameeyey xaflad loo sameeyey sidaan oo kale, ayaduna waa u gubay adinka askari ku soo dhawaada hadii ilaahay insha allahu tacaala. Inta kalena ha idinka bartaan haddii ilaahay yiraahdo. Runtii aniga Cali Qalaawe aad baan u garanahayaa saaxiibkay, aadan u aqaanaa, ninaan wada shaqayna waaye oo xagga dhaqankan ka wada shaqaynaa. Haddii ay qur-aan tahay iyo hadday xadiis tahayba intaba way saaran tahay maantay. Nabadoonka taajkiisa ilaahay saar, wanaaggaasu sameeyey, wanaaggiina waad ka farcelisen, waa ka farceliseen. Man sanaca lakum macruufan fakaafiuhu, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii wanaag idiin sameeya abaal mariya, qofkii wanaag idiin sameeya abaal mariya. Waxaan leeyahay nabadoonka aad u mahadsan yahay, dhalinyaraduna waa si la mid ah mahadcelintaas intaas oo kale anaguna hadda usii diraynayna. Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, weliba nabadoon Cali Diriye Cali Qalaawe, waxayna si wada jira u soo dhoweeyeen howlaha ka soconaya degmada Hobyo iyo weliba dhisidda dekedda weyn ee shalay shirqaanka. Waxaan salaamaa dhalinyarada soo abaabushay barnaamijkan oo quruxda badan leh, oo in loo mahadceliyo nabadoonka nabadoon Cali Diriye shaqadii uu qabto adkeed oo ahayd inuu qof dabinto, isagoo qofkii la dabintay wuxuu samayn doonaa la aqoon inuu qof mas-uuliyadaas qaada adag qof dabinta nabadoonka. Waxaa aad iyo aad u mahadsiyaa nabadoonka shaqadu qabtay. Waxaad samaydeen ku dayasho wanaagsan, waxaad samaydeen isdhexgal bulsho, waxaad samaydeen oday lagu dhageeyo tuugtuug dhalay, cunuga iga cadday, cunuga geediga geeya la arki jiray, oday la leeyahay odayga waa soo shaqeeyey, ani laftigaygu weli maana arkin, laakiin waa shaqa ugudaa keenteen. Mahaddeeda iyo dadnimadeedana waxaa iska leh dadkii abaabula gogoshaan inaan sii dheeraadana ma rabo. Waxaan kaloo rabaa inaan meeshaan loogu talagalay inaan ka faa'iidaysto shirka ka socda Hobyo oo ganacsatada iyo waxgaradka iyo qoyaanada reer Galmudug ay isugu tageenna. Waxaan lagu rajaynaynaa guul iyo gacmo buux. Cabdiraxmaan Kambale, Goobjoog, Muqdisho.